halkan soomaali wallahi waa dhaqankeena korma nooga dambaysa halkan waxaan ku arkaa ninkii aan raadinayaa ku arkaa mugta wariya xawase iska warran dadka haddan maanta isbarno halkaasaan ku bilaabanaa wey dad badan waxaa laga yaba qaar badan imika isleyin talo faysal waa kuma laakiin se waxaa rabaa inuu faysal iskiin baro faysal magacaygu waa faysal xasan ciise naanaysteeduna waa xawaase inkastoo dadku aynay kala saari waayeen in xawaaso way igu yaraan de anaa waan ku weydiin lahaa laakiin waad ka soo hordhacdee soco laakiin halkan waa ka simanaya adigaba ina shaaniya baa lagugu yidhaha aad iyo aad marka waxaan rabaa inaan u sheego xawaasta waa aniga naanaysteyda faysal xawaase ma ihi ina xawaase dadka aan aadka u jecelahay su-aashaas aad ugu fara badan waa garta marka faysal cidda iswiina baad ku nooshahay weliba magaalada gotlogba degan tahay ka hor xagee deganeed aan ka hor waxaan horta anugu waxaan ku dhashay gobolka qardho magaalada qardhaan ku dhashay waqtiga inta badan waxaan kusoo qaatay dalka imaaraadka carabta haddana waxaan deganaya tobore fankana waxaan kasoo bilaabay imaaraadka waqtiga waad bilowday fanka faysal waxaa la oran karaa 2011kii xilligii aan soo saaray albamkaygii daruura laakiin wixii ka horreeyay dee waxaan iska ahaa igada cayaarta igada cayaarta marka meelahaas aad ka heysaysa jirta baa un gartay sida waxyaabaa noocaas laakiin xilligii aan fanka si fiican u dhexgalay waxay 2011kii markaan soo saaray albamkii la oran jiray safari la oran jiray daruura ee aan kasoo safari waa garta marka faysal albamkaa daruura kugu horreeyay marka daruura kugu horreeyay waxyaa maga maqashan karta albamkaas rbakaas wuxuu ahaa sideed heesood sideedaba anugu aan leeyahay aad uga mahadcelinaya xasan shariif oo musishinka ahaa abwaanitii badnayd xamaystayaashii heeskii igu horreeyey oo aan qaado anugu aan leeyahay waa hees la yidhaahdo waxaa sameeya abwaan qabaan laxanka waxaa iska lahaa b k waa garta ayaa iska lahaa wuxuu ahaa sidaa dooxa dheero dalsantiinu gaalo deegaantu qarisaaqad indhahayga deqdeg marka waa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 
toban waan gartay waxa jirtay hees la yiraahdo kalsooni album challenges waxa jirtay kalsooni heeskaas waxa sameeyay abwaan maxamed gaafel laxan kara waxa iska lahaa xanfar waan gartay sidaan qalbiga gadaawaca halbiyo hal suuga ila shay hadaan kay gana u dhowrto dalil pamay ilanni salaam هذا سارب تتكوين إن الله سيدا أوكي سيدا نقال بيقا قد أوحا لبيو حالي سوقا إلى الشي حتى دي كي قناه دورتو دالي لبام يهلنين عادي قو كي قناه دورتو dalil bamaye helani sidan qalbiga gadaawa libi halisuga ila shay hadad kay gana u dowrto dalil bamaye helani
adigu kaygana u dhowrto daalnina bamaye ehelani waxa dhalan layd kalsooni inoo dhalan layd kalsooni cokolaba aan naga dhammaane maxaad dhagartii colaada u dhaafsatay wada jirkeennii waxaa dhalan layd kalsooni inoo dhalan layd kalsooni cokolaba aan naga dhammaane maxaad dhagartii colaada u dhaafsatay wada jirkeennii jacaylkii dhexdeenna yeelay intuu dhayal kula qaaday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dhaaftii kamaan filaynine maxaa ku dhacay da'aartii ku dhacay da'aartaadi beenshay ku dhacay da'aartii ku dhacay jacaylkii dhexdeenna yeelay intuu dhayal kula qaaday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dhaaftii kama filaynine maxaa ku dhacay da'aartaadi beenshay ku dhacay da'aartii ku dhacay dhankaagana ugu hordayay hadda aad igu soo dhowaan layd dhibii cilma aan muutin adigu ii soo dhowaan layd dhibii cilma aan muutin sidaan dumar kale u dhaafay dhankaagana ugu hordayay hadda aad igu soo dhowaan layd dhibii cilma aan muutin adigu ii soo dhowaan layd dhibii cilma aan muutin waxaa dhici laa aroos inoo dhici laa aroos wacan inaynu ku dhiiranay maxaad kala dhimashadeenna u dhaafsatay aqal galkeennii waxaa dhici laa aroos inoo dhici laa aroos wacan inaynu ku dhiiranay maxaad kala dhimashadeenna u dhaafsatay aqal galkeennii jacaylkii dhexdeenna yeelay intuu dhayal kula qaaday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dhaaftii kamaan filaynine maxaa ku dhacay da'aartaadi beenshay ku dhacay da'aartii ku dhacay jacaylkii dhexdeenna yeelay intuu dhayal kula qaaday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dhaaftii kamaan filaynine
maha ku dhacay daarti ku dhacay ku dhacay daarta dibeeshay ku dhacay daarti ku dhacay heeskan inay soo baxdo waxa ka dambeeyay aan aad uga mahadcelinayaa ninkii muusiga tumay wagtii al-ustaad bishaawe wagtii meero bishaawe waxaan oran karaa waa saaxiibaad iyo aad ugu fiican oo yacni maaragtay naadu salaamina aad baan isku salaamina waliba sidaan qeyr caadi ahayn baan kuu salaamina marka imisay soo baxaysta heeskan hadda ruuxi soo baxday adugu saddex bilood ka hor bay soo baxday waa cusub tahay waan oran karnaaba okay waxa jirta anigu hees aan adigu aad qaadid laakiin anigu aan jeclahay waxaa la yiraahdaa brush secondary brush dad badan kulli dad badan oo laga yaabo inay ka xanaaqaan laakiin maadaama miyidii macaankii horeysanay tan wax raba ana jecel iska wax la yiraahdaa brushadii khasaartay waxa sameeyay nin la yiraahdo Abuu Maxamed Goon waxaanka waxa saaray fanaan ninkii la yiraahdo Xamid Ubax wanaagsan jecel salaamayo muusigana waxa tumay Xamuul Ibrahim Furule heeskan waxa la yiraahdaa barashadii khasaartay waan ka baxay badaado baabkaaga waan karay iyadoo bilaa muusiga dumarka waa isku nacnay baan maahay iyadoo bilaa muusiga maadaama uu heestan aan iska lahayn jecelahay iyadoo bilaa muusiga maqashay barashadii khasaartay waan ka baxay badaado baabkaaga waan karay waan xidhay bugayo wadna wadna jacaylkaad ku beertay boqoliyoogiiga guud يا سلام هستا برشو يفيس الحواسي نال الدعوة Yeah.
heeskan waxaa loo diinayaa abwaankii lahaa ayaa sameeyey aniga sidaas lagu dhiibay markaad sidaabaad ku qaad wax aniga i khuseeya ma ah waa gartay anigu inaan wax soo dhaweeyo ma ahan anigu wax nacayriyo laakiin waad qaadee waan qaaday gudbinayay shacabka waad gudbinaysaa haa way laakiin wax aniga iga khuseeya oo maaragtay aan oran karo heeskaasi anigu khuseeya anigu dumarka waa isku wanaagsanahay si fiican ayaa imkaada isku wanaagsanahay aad Faisal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofku fanka iskama soo biiro laakiin sabab buu soo biiraa maxay tahay sababta ku soo biirta fanka yaanu fan ab iyo sinjiye farac aanu lahayn ma jiro meel lagama soo galo abbahay baa igu dhawaaya afar reer iyo qaan laakiin aniga fan meel iga soo galo khayrka dhan iyo maaragtay meel igama soo galo aniga unbaa iska jeclaaday oo hobbigayga isu noqotay waana jeclaa dreamkaygu ahaa habeen waxaa dhacday anigu xaafad iska heesayna nin la yidhaahdo cabdicasiis subax warkaysii abwaan kamaan cabdiwaxid jookle waanu badnay waliba magoo iska maaragtay kamala say kaa tumaay unbaa sida yaroo tartiiba usoo gashay saaxiibada waxay ku oran karaan inkastoo dan waxay igaagu waxaa markaana jacayl baa ahayey ha sabab baa loosoo gaay markaan dee oo markaas baasha afka igu qaadatay kii jacaylahaa aad si fiican markaa ay hayeen waliba intii si xumayd aan ku dhex jiro wanaagiinaliga tegay haa waliba intii aniga qofku uu ku horreeyeyo aniga igu dambeeyeyo markaasaa la yidhi iyada cayaarta anoo ku jira kumaad guulaysan kumaadguulaysan waa garta kumaad guulaysan marka sidaa awgeed ayaa halkaasaan kasoo raacay kabacdi dehe aniga gabadhiba heeskii ku bilaabay waan gartay halkaasay sheekadu ahayd oo odayaashaas ay ugu soo dhex tuuray kadiga naftirkeygu markaa waxaan mooya in la hayay waxaa jirta hees kale oo la yidhaahdo hanaan waxaa ii sameeyey abwaan cabdiyala maxaa jaamac waxaan kale waxaa saaray isla xamed ubax oo saaxiibkayga ah u badan heesahayga u badan laxankayga hanaan waxaan u sameeyey gabadhan inay yahay tin iyo xiriir
بيتم كينو وروح لو تلماماي إني حياتي وحريه ربي تم كيلو وروح لو تلماماي وحتى هاي مدقو طولان قلبي غانا كتال كتالالان وحيا هاي وحتى هاي مدقو طولان قلبي غانا كتال كتالالان وحيا هاي باتسخات جعيلكو سلام قاعد شعيل خويا نطرطفون انه عيد التابتير دونك هو ترو ما انا مر شيء نستن
ودي سوغورتي يا مركا هذا ما بدقينها بدقيت ها وغيري بس هذا الواحد الشيء شيء كله بلا مركا سلا صور ولا بيش هو كور رئيس السنة تكون دشان مركا ها هي هذا المجال مركا اتفادوا حل قرنا يا سؤالها هو بدل الجودين هو حكم ده كورماتي كورماتي هي أوكي ده لا مسات شيء كتير تدا عاد جامن شكت دا له هذا ورا هذا اللي هو بيش كوال مركا ما بالاس كيره مسؤول سكوينه هل كنا ها ده مجال سيكو لو كوبيد فاسو جلو dadku dhan wax weeyo 17 18 ma dhaafaan 4 la qofka ugu weyn wax shoodade 4 la tabu digi ma qolna dhaafay ba koo koo walya marka hadday taa macnaheedu waxba lama gaboobayo iska fiican tahay kulli wax lagu digdiga ma ahe kulli dadka qaybsood geed hoos isbaal ugu dhasho qof walba maanta baarti digi faisal waxaan hayaa su'aal kale okay fannan hal taqana inkii heesale isagu heeso u leeyahay ba fannaan waqa wakrta ku ay heesada kala qaadana min fannaan leh mardeesiin iyo arka weyd filis haye laakiin uu fannaan waxa uu aqaan adeer ninkii hees isagu leeyahay bishada uu soo gudbiya oo ilaahada markuu saa u soo fariisto oran kara waxa san anigu leeyahay bishada uu soo gudbiya haduu tuman qaado hal mid xataa dadku maqlaan oo shan fannis uu leeyahay xataa توقف وحسميستو جهد وصو قلن وحسميستي لكن كو أن هيسه لاحين هذا رقع أقول برا رجنا هنا هيسه إليه هيسميستان سيفيان واحد جرت فيصل أن هيس كلا دادي أمام بغاز شعوتي هيس لراضو هبلها قرد هيس كا هبلها قرد وضو حسميه إريادة أبوان خليفة حير أبو سلامة حير كان أغان ألف سلامة هير قطبك هير قطبك هير قطبك نما عن عيسى دتك يرهدان انما عيسى هذه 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 ما صدق وابوان وان صاحبنا هم ابو صاحبنا ابن سلام الله كان جاي اسكله موسى كان واحد اسكله بالشاو وقت مالك اسكله هستا ابلا قرط اه يا مركله يا فيصل الحواسي سيدا
geero nafta badan waa quuro baatay السلام الدماستي فيصل ان قف كستاو فنان نقضاء فنان بكوتيدا انو فنان كي بكوتيدا انو بني هو نور بوسك تشعل لكن انا نحلستين من عاد دغيستو باكي اي وقفوا وحبوا دغيستو وتشعلي هي او مارتي بركي سمو سمو حدري ميسا مركا يونو دكفير بان تشعل فنان الى ونحلست وقفت على نحرست ها ما كان مقيبتها على عالك ودقنين مقيبتها دقالك يخبشد حق الدمار كمية ودق كل دو ميل با وحب فعلين باكده ها او من اللي هي عودك يسي ما نسو اللوي لكن انا لكن اسا تخد ايتها وان تشعر ها ها عادبا تقيستا لا يوتيوب كقلو تيفر كو ورطة وين اسو السلامة هذيب فيصل aad iyo aad wax kaga mahadcelinaya dabcan waqtigaadna soo siisay thank you een waxa rabaa daawadayaasha inaan sarno heesti ugu dambeysan barnaamij ku soo xir doono waxa la yiraahdaa sagal wagartay sagal sidoo dhacaysa sagal shaahilki gusumna asanada badan hansadki arag asamrino xalafki kiisa suugayo wuxiraysetada darta adi aad bal maasan tahay daawadayaal heestaasan kusoo gabagabeynayna sagal barnaamijkii Soomaalida Sweden anigoo Qadarshaan iyo halkan idin kala socodsiinay Faisal Dabcan waan u mahadcelinayaa tan iyo kulanta dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu heestaana nala daawada thank you aad bal maasan tahay Ramadan Ali Khadar maslah aad bal u mahadcelinayaa aad bal u mahadcelinayaa aad iga naftaaga aad u mahadcelinayaa thank you shaahilki gusugna asan dabadan ansidan rabo samrin halafni misa sugeyo oo nu xirseeta dadarta shaahilki gusugna asan dabadan ansidan rabo samrin halafni sugeyo oo nu xirseeta dadarta oho sefiyo gamon surmiyo ilahe la jahal gaad sardiyo idin jeeb oho
seefiyo gamoon surmiyo ilaah ilaah halka sardiyo idin jeef awhan sugeya inta sadriga ku hayano samiyo ina nodulo wadagni samiyo ina nodulo wadagni awhan sugeya inta sadriga ku hayano samiyo ina nodulo wadagni sagalee jacaylka sidi sabigii u dowrto sirti akayla ali hadimo inta sagalee jacaylka sidi sabigii u dowrto sirti akayla ali hadimo sirti akayla ali hadimo sirtiya kayla agali hadimo sirtiya kayla agali hadimo sirtiya kayda agali hadimo sirtiya
sirti ya kayda ahali hadimo